wafti ballaarin uu hoggaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland oo weliyan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo saaka safar ku soo gaaray magaalada Laascaano ayaa gaaray jiid hore ay isku hor fadhiyaan ciidamada qaranka Soomaaliland iyo kuwa Puntland, halkaas oo lagu soo bandhigay saanad military oo maalinimadii shalay ahayd laga qabsaday ciidanka Puntland. Waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland General Nuux Ismaaciil Taani, isagoona guulo badan ka sheegtay dagaalkii maalinimadii shalay ahayd halkaasi ka dhacay. Halkan hadda aan joogno waa Tukarad, bay 7 kilomitir ka horeysa, waa halkii difaaca ciidanka kaga jiray. Shalay oo bishii 15 ahayd subaxnimadii 7-dii meelaha ayaa aagga hawdka ee maalintii hore laga soo weeraray iyo aagga jiida hore oo wajiga hore ah ayaa weerarkii ugu cuslaa ee ay diyaarinayeen waayadan oo dhanba ayaa laga soo qaaday. Marka runta laga hadlo, dagaalkaasi dagaal adag buu ahaa, muddo 4 saacadood iyo badhna wuu socday. Ciidanku markaa waxay gaadheen halkaa ay joogaan bay 12 kilomitir hore u dhaafeen, way ku dhowaan lahaayeen falleeryaale, godqaboona way qabsadeenba, oo iminka inoo jirtay 8 kilomitir way qabsadeen, oo tuulo ah oo ahaydna tuuladii difaaca u ahayd ciidamada Puntland waa la isla dhaafay. Waxaa lagu qabtay weerarkaa hore ayaa 7 tagnika iyo halkaa taangi oo halkaa aad ku arki doontaan ayaa lagu qabtay weerarkaa gelinka hore. Gelinka dambe weerar isna culus baa ayaa dhacay oo kowdii wixii ka dambeeyay oo la isku raagay iyada, kaasina 4-tii barkii uu dhammaaday. Baabuur badan baan ku gubnay. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland oo halkaasi ku sugnaa isagoona ciidamada ku ammaanay guulaha ay gaadheen, sheegayna inuu kalsooni weyn ku qabo. Waxaa halka saaka ku cad nabaddaan ugu baaqaynay muddada dheer, aanu af gaaban iyo af dheerba ku sheegnay in la qaadan waayo natiijadii cawaaqibmadii ay wixii ka dhashay nadeeyo aanu halka ku aragno saaka. Waxaan taliska iyo saraakiisha iyo ciidamada dhammaan uga hambalyeynayaa guusha ay gaadheen. Wixii intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacmatayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa dembidhaaf iyo inuu Ilaahay yaa abaalkooda mariyo. Gara baaxad leh meel kastoo jamhuuriyadda Soomaaliland laga soo farageliyeena 10 iyo 4 fiican daraasada fiican ka bixin kara weeye. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba uga hambalyeynayaa dhammaan ciidanka iyo saraakiishooda iyo taliskooda guud. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leedahay hambal iyo guusha gaadheen. Ugu dambeyn guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland Baashe Maxamed Farax ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa horena ugu horeen oo rag badan oo u soo horeeyay meesha joogaan oo taliskii maxamed siyaa raggii ka xoreeyey badankooda rag badan baa meesha ka muuqda iyo raggii ay tababareen. Ciidamada qaranka Soomaaliland waxaa lagu yaqaan meesha ay tagaan inay dadka ka mid noqdaan oo taakuleeyaan oo siyaasadda ka horeeyaan oo ciidanku uusan wax dhibaato ah dadka ay la u tagaan waxay taraan mooye ay waxba yeelin. Aad iyo aad bay taana ugu ammaanayeen. Tiiba hadda la dayn waayo lasoo shaqaynaya maalintii la weyday uu UN-ku timina waa u sheegnay inaan ciidanka Soomaaliland meesha uu degan yahay joogaya ilaa wadahadal la gelayo. Soomaalilandna wadahadal ay diyaar u tahay. Dee waa laga badbadiyo waxaa la siiyay intay ku maqan yihiin dabaaldega ka gaarsiiya. Waxaa weeye waxaan salaadnidii ka sirnaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, wuxuu na soo faray in laydinku ogyahay shacabka Soomaaliland meel uu joogana waxaan ku dhiirin karayaa waxa weeye guryahaad ku hurutaan waa ciidanka Soomaaliland. Wax alla wixii taakulayna waa in taakulayn laysla soo taagaa. Haddaanu nahay golaha wakiilada oo aan guddoomiye ka ahayna wixii taakulaha waxba kala hadhi mayna ciidanka Soomaaliland. Mawlid Cali, Star TV, Laascaano.